ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hannaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Saleeban Xaaji Axmed Raage oo kulan ay soo qaban qaabiyeen ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyay. Saddex casho ay Muqdisho ku yeesheen kuna wada tashi ah ururada bulshada rayidka ee loo soo gaabiyey Soonsa ayaa maanta waxay kulankooda ka soo saareen warmurtiyad la xiriira hannaanka kala guurka ee siyaasadda iyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimada diin, dhalinyaro iyo haween. Aragtiyo ayaa halkan la isku dhaafsaday. Qodobada kulanka lagu falanqeeyey ayaana ahaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadka 2020 ilaa 2021 yaa dooranaya madaxweynaha, sidoo kale doorasho noocee ah ay ku imaan doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Suuragal lama noqon doonta doorasho qafyo dhinacyadaasi ayaa looga dooday kulanka wadatashiga ee bulshada rayidka. Cabdi Cadow Axmed oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ayaana kulanka kadib warbaahinta la wadaagay warbaahintii ka soo baxay kulankii doorashooyinka looga hadlay. Qodobka koowaad, in doorasho xor iyo xalaal ah oo si siman uga wada qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay dalka ka dhacdo. Labo, in doorashada 2020-2021 ay ku qabsoonto waqti loo asteeyey waqtigii loo asteeyey oo marnaba aysan dhicin in dib loo dhigo. Qodobka saddexaad, nidaamka doorasho ee dalka inuu noqdo nidaamka metelaada isku dheelitiran ee liiska xiran, iyadoo ay doorashadu golayaasha sharci dejinta ku salaysnaan doonto nidaam xisbiyo, kaas oo ilaalinaya isku dheelitirnaanta metelaada qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, si loo helo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ay ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka 2020-2021. Qodobka xiga, in kuraasta loo qoondeeyey haweenka ay u tartami karaan oo keliya haween. Qodobka xiga, in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka aan lagu fargelin awoodaha iyo howlaha uu siiyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, sidoo kalena aan loo dhiibin howlo uusan awoodin inuu ka soo baxo waqtiga ka dhiman doorashada awgeed. Qodobka xiga, in guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah sida ugu dhaqsiyaha badan loo taabageliyo. Qodobka xiga, in bulshada rayidka ay korjoogto ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka ee la filayo inay ka qabsoomto dalka 2020-2021. Qodobka u dambeeya, in hoos loo dhigo qarashka musharaxiinta xisbiyada ee u tartamaya kuraasta xildhibaanada 2-4. Professor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah Qoyaanada Soomaaliyeed kana qayb gala kulankaasi ayaa dhankiisa ka hadlay doorka bulshada rayidka ee doorashooyinka soo aadan. Xilli kala guur waxaa lagu jiraa wax waliba inay cad. Waxaanu doonaynaa roolka bulshada rayidka, doorka bulshada rayidku inuu cad yahay. 2016 aan ogeynay ma uusan caddayn. 2012 aan ogeynay ma uusan caddayn. Waxaan codsanaynaa qodobada muhiimka ah halka ku qoran oo Soomaali weyn danta u ah in la hirgeliyo qolowa institution kasta ama hay'ad kastana doorka ay ku leedahay ay ka qaado. Ayaan soo jeedinaynaa in runtii baahi weyn ayaa loo qabaa ururada bulshada rayidka ahi waa dad pressure group ah oo loogu talagalay inay masaalaxada ummadda Soomaaliyeed inay mar waliba iftiimiyaan oo ay dadka u soo bandhigaan. Madaxweynaha hay'adaha dowladda waxaa ka dhiman hal sano oo keliya oo dhammaadka sanadka nagu soo aadan ee 2020-ka ayaa la filayaa in dalka uu galo doorashooyinka baarlamaanka, balse weli ma cadda nooca doorasho ee la qaban doono. Baarlamaanka federaalka ayaana weli ka doodaya sharciga doorashooyinka, waxaana laga digayaa in hay'adaha dowladda ay muddo kororsi sameeyaan. Saleeban Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.